سيدنا ونا محمد صلى الله عليه وسلم مركه هوره ان هانغول ايو كوخدا ديداشو مهد علينيا ان مدو شيرركا يا ميكروفونكا وا كلا عاغلين وحان اسلها وحمانه الله كير اديغان اكتاد اولين هدا تراهد حل يا تلان كديبنيا وا وري هانغول مركه وا دداري لكن واخ اسليه شركه ددكي سيوان فدين شركه واخا الربي سود احمد شلا شيغي محمود سلامان كري ان لغا اسميه احد ددكان كلو دن لما باهنين way gacanta maxaa ugu jira maxay qasayaan maxay talan leeyihiin negative iyo positive midna trauma leh sekriyo saaxiibka hadda hadlay wuxuu yiri xilbanaanka daraf uu ka yimid hadii la leeyahay mursal baa wuxuu ka yimid daraf waanu hagee ka yimid ma waxaan ka yimid markaa bartanka ka yimid miya ya marka in shantay dadka waxa uga faa'iideysanaya waxa ay muuqda qabaa dhintay nin maxamuud saleemaana oo lixdankii adeer reedii Soomaaliya ay ahaayeen dab mucaarad Maxamuud Saleebaana iyo dab muhaafid Maxamuud Saleebaan ayaa lixdankii qabkii adeer reedii lahaa maanta laga laayay oo jees asagoo meel u degan yahay xal laga laayay isbitaalna hayalato amaan hayalato iskaba cun hadaa rabti laakiin hal qoro noolaado taas qabkii waa markaa dhintay waxaan mikrofoonka aad uga fogaadana waxa kamid ah ama aad xanuunsanaya ama dadka waxay ku arkeen cadaw ku tahay da everyday maalin kasta jamaac ka badan tirada waa khaldan tahay waxba ka burbursan ugu celiisid ama adaa lagu timbareen sida hadda dadka qaybta da maamulka ka hadlay shid ku oranaya hebel waa abdiisay waraan uma abdiis laakiin madaxweynaha la doortay baan taladeeda ka dhiibtay haddii aad inaad yarkaa yahay labadan waa isla baahan isbitaal lama hayso nowdana ma haysano this guy shanta sayr heerkiisa baraaraya haddana waxaanu daawana maxamuud salaamadan iyo qolof si yeelatay hadda rag ila mid ah jira kuraasta ila fadhiyo talada waxa laga weydiinay een kadibna ma jirteenka hadda mursal muusa ugu soo biiraya sakriya wada kala ku sii maraya hartinimo asagana gees ugu sii galiyay baasha masashaawa halkeedu markaa waxa weeye waxa la rabaa ma la heli karaa jiil maxamuud salaamadan oo xor ah oo adeerradood waxay gacanta ku hayaa aan ku qancin oo isdhahayn aleela adeerka platform buu ku diinaya brita ku timaadid hadda maxaa arkayna zilzal baa dhacay waa dhawso ma rag baa mucaarada waxa lahaayeen wixii aanu jifa ahaan tahay baa ragii dawladda u dhawaa wiilashooda adeerku u yihiin bay gaar u siiyeen soo ma ya marka wiilka adeerkaan bari waxa ka sii mudnaanay wiilka dhalay baa ka sii mudnaanay marka aanu tareed waxa weeye hangool yaquub iyo sakriye iyo muuse iyo halkaad ka raadinaysan shirka uu yeeraysan iyo abdirahmaan saciido la yiri waaba la timbareya waxa adeerkaas ayagu waaba laga waardiyaa baash hangool waxa ugu celcelis waquula lahu qawlan lajinan la'allahu yadhakkaru yakhsha wa ta'iha udhrun wa'iya maxamuud saleeman ka lahadlo u sheega war boqolkiiba 80 ka dadka maalintii dhintay 90 ba maxamuud saleeman hindiya kansarka dadka way aadaya boqolkiiba 90 ba maxamuud saleeman kuwa waxbarashada darwa wadka maxamuud saleeman wey kuwa khamriga cabbi maxamuud saleeman baa ugu badan kuwa la diray maxamuud saleeman baa ugu badan ashabaabtiya daacish baa kuwa kala xanaaqsan ku soo nifsaan intooda badan soo nin 900 inta dayacan asagu ah ina maana alla keen anigu ku baryo halka adeeras la dayacanaan meeshaas ka fadhi halkaas ka wada fadhiin waxaan rabaa ina cadaaladu meesha ugu dambeysa aan tuso hadda saaxiibkay Idris Raxab halkan fadhiya oo Facebook activist ah waa maqashay Soomaaliya kasoo markii 7000 cod ay keeneen oo yiraahdeen hana loo furo baahlabaanka gudoomiyaha baahlabaanka wuxuu yiraahdaa hadii niman ku lixyeeshaan waxay igu qabsanayaan gudoonka baahlabaanka reerkii lagu qabsanayaa hatta ayaa la keenin in laga doodo qodobkan baarlamaanka anoo mabaadin hadda ii diiday inaan baarlamaanka dalku lahaa inaan doodeeda hatta la dhageysto war laba dhalal ka saa ka jar iyo hal carab saalax yar oo tabla ayaa inta kale lixdan baaba waxay yihiin baarti ah gacanta taago noo dhe laakiin asasitisan xaq waxa uu leeyahay doodeeda in baarlamaanka timaad midkiina ma ka hadlay ma yiri dadkaas xaq darra lagu hayaa zeerana wan ka hadlay way adeerradin baa xukumeeyay marka adeerkiisana inuu ka hadlo ma rabo marka anigu waxaan qabaa qabkan dhexdeena jabay wuxuu keenay in xataa Soomaali istaam anu hadda general ka sahay tagta Muqdisho waxaan ku yiraahdaa saa shaqo heshaan nolol heshaan bitla ma ka baa dhihinana waay halka markuu ka cararo Muqdisho aaday ba halkan yeeli maynada laga leeyahay istaraatiijiyad aan ku dhisin aqliyada ku dhisin xaqi sibutaan ma ku sii waaye ya marka the end of the game ma sugeynaa Axmed Shiray dadka labeed markay inay baraarugsan yihiin wa maasan yihiin laakiin you guys dhalinyarada Maxamuud Salaam idinka idin taala dalka inaan badbaadisaan ama ida idinku sidaa u sii kala xoog u intii maalinka isku sii cuntaan inta idin soo harto yarta baannan aadar isku dahaday oo arkaan iska hor leexinaya hadii kalena meesha lagu kala tagay asirida yaryada maasan magaalada Baydhabo
waxaa saaran go'doomin ay ku soo rogtay Al-Shabaab taasi oo saameyn ku yeelatay bulshada halkaasii ku nool. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay gubayaan gaadiidka raba in ay galaan magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta gobolka Bay ayaa ku celcelinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wajaho xaaladda akiran ee Baydhabo. Xasan Macalin Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in cunuqabateynta Baydhabo ay ka sii dartay wax walba oo magaalada galaya Al-Shabaab ay gubayaan, isagoo tilmaamay in maciishada magaalada Baydhabo ay cidka isku sii shareereyso. Sidan haddii ay ku sii socoto, ayuu tilmaamay in xaaladda ay ka sii dari doonto. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo ay gaarsiiyaan meelaha Al-Shabaab ay ka go'doominayaan magaalada Baydhabo. gawaari maxay ahayd gaari dameero kareeto la kireeyay oo buur laga kireeyay oo raashin la saaray ayagoo noola la gubay ayagoo raashinkooda la gubay marka cunuqabateyn meesha ugu liidatay taagan tahay marka haddii sitimaan iyo laba sitimaan kale ay kusii darsatana waxaan filayaa waxay galaysaa meelaan la qiyaasi karin nolosha dadka deegaankaas jooga. Horta marka ugu horeysa Shabaab cudub ciidamada xooga dalka iyo u dabacdhigi karta ma laha oo meel jooga oo maxay ahayd tiridooda intaas waa intaasay dantay la dhahay markasta meesha ay weeri raadaan mase meesha hajuun kusoo qaadayaan mase meesha u danleen yihiin ciidamo ay ka keeneen Soomaali inteeda badan gobolladoodaba ay kasoo aruuriyaan iskusoo gurmata ay soo aruuriyaan ay marku dhuftaan markay ku dhuftaan kadibna dhalmudo deegaankiisa ku noqdaa marka waa dhici kartaa sababtoo ah dhinaca lagaga soo bilaabay xoreynta Iiraan iyo dhinaca lagaga soo bilaabay in lala soo dagaalamo oo ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin iyo dadka deegaanka ay isku kaasteen ciidamada dowladda dhexana ay geeyeen awoodkii ugu dambeysay marka in qulqulkaas ay usoo sameysteen dhinacaas iyo Koonfur Galbeed iyo Jubba waa Jubbaland waa logic waa wax sax oo maskaxda bini-aadamka ay geli karta waaye. walaalo magaalada Baydhabo waxay ahayd drive-wada ahayd oo wax kasto sabla waa mise gaariha taga Baydhabo taga waxay fiid garayn jirtay waxay quudin jirtay tuulooyinka ku hareersana Baydhabo ilaa iyo diinsoor ka sax dheera iyo tuulooyinka Baydhabo ku hareer. Maalmihii la soo dhaafay waxaa jirtay dagaal maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kula jiray dadka iyagu la macaamila Al-Shabaab iyada oo maxkamad la soo taagay dad u dacwo tagay iyo kuwa ay u yareen Al-Shabaab taasi oo keentay in xaaladdu ay sii adkaato Al-Shabaabna ay laba jibaaraan xayiraadda ay ku soo rogeen magaalada Baydhabo. Waxaa hore u jirtay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan kuwa dhaca Baye Bakool ay ahaayeen kuwo u go'doonsan Al-Shabaab islamarkaana aysan jirin wax gaadiid ah oo gudaha u gelayay iyadoo dadka ku nool deegaanadaasi xilliyada qaar ay la soo gudbuunaan jirtay xaalado la xiriira dhinaca nolosha.